maanta ayaa maxkamadda sare ee dalka waxay bilaawday dhageysiga dacwada ka dhanka ah ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiyay kursiga hoob 86 oo uu horey ugu guuleystay la taliyaha amniga qaranka ee farmaajo ahna taliyihii hore ee hay-adda niisa faadi yaasiin xaaji daahir. Goobta dhageysiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka baashi yuusuf axmed, waxaana goobta lagu dhageystay dacwada u dhexeysay qareenka faadi yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo wakiil ka ah guddiga doorashooyinka. Intii ay socotay dhageysiga dacwada ayaa qareenka u doodayay faadi yaasiin wuxuu sheegay in aysan jirin awood ka sareysa maxkamadda, isaga oo maxkamadda u gudbiyay codsi ku aadan in la diido go-aanka guddiga doorashooyinka ay ku hakiyeen kursiga hoob 86. Waan akhrinay, gacantayda ku jira waa kanaa awoodihii sharcigu siiyay xilalka iyo waajibaadkooda marnaba kama garniqi karaan, go-aanna kama soo saari karaan cabasho ama dacwad la xiriirto khilaaf doorasho. Meeshay rabtaa noqotay doorashada markii la qabanayay, dadka dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa la socday. Ma aheen doorasho guri luuqa lagu qabtay, waxay ahayd doorasho publiga. Dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati ka ahaa, ayadoo video waa la heli karaa, hadda la heli karaa, ayagoo fadhiyo, ayagoo qoslaya. Maxaa ku khasbaya arrin ay go-aan ka gaareen hakiyeen inay inta soo xaadireen, haddana ay natiijadii ku dhawaaqaan? Cali Xasan Ibraahim, Maxamed Muuse Maxamuud, Cabdicaziz Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mahad Cumar Cabdi oo ahaa tiimka qofka leaderka u ahaa, dadkan ayaga maalintii lagu dhawaaqay doorashada, dadkii natiijada ku dhawaaqa waa ayaga. Dadka guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka guddoomay natiijada ee u gudbiyay natiijadii ka soo baxday kursigan ee xarunta dhexe ee Muqdisho uu guddoomiyuhu joogo ayaga. War saxaafadeed ay qabteen ay leeyihiin annaga warqadaas ayadoo wifi aan aragnay cabashana soo gaartana ma jirto, hawshana waa wadeena. Qabashada hawsha doorashada waxaa iska leh guddiga maamulka doorashooyinka Hirshabeelle ayaa leh. Guddigaana siday sheegeenba waa korjoogteyn, laakiin awooddiisu maaha inay hawsha qabtaan. Guddiga hawsha qabtana waa kanaa war saxaafadeed ay soo saareen, waxay dhaheen wax cabasho ah ama wax khilaaf arrintaas kama jiraan, waa sidaan u cilaaminay ama aan u sheegnay kursigaas in la qabanayo. Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku dooday in heshiiska doorashada ee 17 Sebtembar ee uu meel mariyay baarlamaankii hore ee Soomaaliya in uu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, isla markaana aysan jirin cid ka sareysa go-aanada la xiriira dacwadan. Xusumadeeda maxkamaddu ay tilmaantay gal dacwadeedkan inaysan maxkamaddu aysan ahayn inay gasho, sababtoo ah doorashooyinka heer federaal ee guddiga lasoo dacweeyey oo maamulkiisa hayay waxay ku salaysnaayeen ama lagu hagaayay heshiis siyaasadeed ay galeen golaha wadatashiga qaranka. Heshiisyaadkaas wuxuu ahay mabaadi' guud oo ku salaysan in lagu jiheeyo ama guddiyadu ay ku jiheeyaan in doorashada habkaas lagu hago. Marka waxa weeye idinka jaranjaradii maydin teginba macnaha, oo macnaha guddida waxa la rabay xalinta khilaafaadka waxa la rabay, haddii ay guddigani ka hakisay inuu u cabto guddida xalinta khilaafaadka oo hakinta warqadaas 17 ka soo baxday bisha 2aad inuu uga cabto guddida xalinta khilaafaadka. Waxaan u malaynayaa hadda waxaynu maraynaa Abriil, waxay ahayd marka maalintaas inuu uga cabto guddigaas, guddigaasna umuu caban. Marka mar haddaanu guddigaa u caban, darajadaas halkaas ayuu ku waayey. Darajada ku sii xigta ee kama dambaysta ka dhigaysay golaha wadatashiga ah na waxay ku qorantay qodobka 5aad. Qodobka 5aad wuxuu u qoran yahay sidan: go-aanada guddiga xalinta khilaafaadka waxaa dib u fiirin kara madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah. Go-aankaas madaxdu gaarto ayaa noqonaya go-aanka kama dambaysta, dibna dacwadaas uma geli karaan guddi ama hay-ad kale oo sharci ah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ku dhawaaqay in fadhiga maanta ee dhageysiga dacwada Faadi Yaasiin uu xiran yahay, isla markaana uu go-aan ka soo bixi doono maxkamadda dhowaan. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybteeda maamulka oo ka kooban 3 garsoore waxay maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 4 2022 u fadhiisanaysaa gal dacwadeedka sumadiisu tahay 2022 u dhexeeya dhinacyada kala Fahad Daahir Axmed oo qareen u yahay Sakariye Ismaaciil Nuur, lidna kuwa
guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo metelayo xafiiska garyaqaanka guud ee dawladda cabashadaas oo laga soo qaatay go'aanka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka 6 bisha 4 2022 ay sumadiisu tahay fiid 2017 2022 dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.